ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika oo marka magacooda la soo gaabiyo loo yaqaan SOGCA qaybaha kala duwan ee bulshada ganacsatada odayaasha iyo dhalinyarada ayaa kulan degdeg ah isugu yimaadeen waxay cambaareen tusha uga tuureen cidii ka dambeysay dilkii wariye Xasan Cusmaan Fantastic oo gelinkii dambe ee shalay lagu dilay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir gudoomiyaha ururka Cabdikariin Mursal Faarax oo goorreen goobta ka hadlay ayaa u tacsiyay ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Xasan Cusmaan Fantastic ilaah weynaa ilaa raajicun waxaan halkan u golo fadhinaa shir oo degdeg ah oo ay qabteen ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee dalkan Koonfur Afrika shirkaas oo aan isugu imaanay in aan tacsi u dirno wariyihii ku geeriyooday galabta magaalada Muqdisho wariye ahna agaasimaha Radio Shabelle Xasan Cusmaan Fantastic inna lillaah wa inna ilaa raajicun ayaa leenaa mar kale waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan dadkii heladii qaraabadii uu ka geeriyooday gaar ahaan saxafiyiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa iska caadi wax wadan haduu ku jiro halgan oo yacni u halgamahayo minnimadiisa iyo xornimadiisa iyo qaraabadiisa iyo sharaftiisa in laga bartilmaameedsado meelaha halbowlaha ah oo wanaagga laga horumarin karo sida saxaafadda saxafiyiinta waa la dilayaa waa la laayaa waana aan ka xunnahay laakiin ha ogaadaan in ay tahay halgan ay waddankoodii u soo galahayaan oo taariikhdu ku xusi doonto sida halgankaas aynan uga niyad jabin uga cabsanin geesinimo si leh ay meel walba ugu galaan bahda saxaafadda sida geesinimada leh oo ay xaqa u sheegaan oo runta u sheegaan oo diinta u sheegaan oo wanaagga iyo midnimada waxa keeni karaayo ay u sheegaan waanu ku mahadinaynaa waanu uga tacsiyeynaynaa walaalkayga marxuum Xasan Cusmaan Fantastic geeridii ku timid waanu uga tacsiyeynaynaa isaga iyaga iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka dhintay ilaahayna samir ha naga siiyo inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun waxaan leenahay xasan ilaah ka waraabiyo jannadii firdowso waxa uu ka tegay dunida runtii waxaan baaq u dirayaa guud ahaan saxafiyiinta soomaaliyeed ee ku nool magaalada muqdisho ururada u dooda xuquuqda saxafiyiinta soomaaliyeed madaxda idaacadaha ka howlgala magaalada muqdisho in ay gacan ka geystaan sidii loo badbaadin lahaa saxafiyiinta soomaaliyeed ee lagu dilo mar walba magaalada muqdisho arrintani ayaa ah mid murugo ku abuureysa dhammaan saxafiyiinta ka shaqeeya Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka dilalka lagula kacayo saxafiyiinta gaar ahaan kuwa ka shaqeeya Soomaaliya dhanka kale ururka ayaa sagootin iyo dardaaran isu raaciyay wariyaha Xasan Maxamed Shire Xasan Kaafi oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani South Africa isla markaana ka shaqeynayay muddo fara badan gudaha waddankani Koonfur Afrika Ismaaciil Cabdulla Sabriye Universal TV Cape Town